shirkan saxafi ee maanta aan soo qaban qaabannay haddaan nahay musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo igu heliyaan saaxiibaday cabdiraxmaan odowaa cabdulaahi faarax weheliye iyo cabdi cabdidheere oo runtii berri nagala soo qaybgeli doona runtii waxaa dulmaray saaxiibkay ayaa dulmaray qodobadii ugu muhiimsanaa laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan hoosta ka xariiqo oo ah galmudug waxaa lagu dhisay maanta ay marayso halka ay marayso waxaa noo dhisan baarlamaankii labaada noo dhisan baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug noo dhisan halka meeshan aan ku soo gaarnay toddobada biloodoo lasoo dhaafay waxaa nala joogay wasaaradda arrimaha gudaha guddii dowladda federaalka laga soo diray maanta reer galmudug institutionkii koowaada u dhisan institutionkaas koowaad oo noo dhisan waxaan u baahannahay in maskaxda lagu hayo xildhibaanadeenna iyo institutionkeenna koowaad noo dhisan in maskaxda lagu hayo maanta wixii ka dambeeya dowladda federaalka shaqana naguma lahan shuqulna naguma lahan waxaa la leeyahay dowladda federaalka sekreteer ka ah ama xubin ka ah ama baarlamaankeenna shaqo ku leedahay sharcina ma ahan dastuur federaalna ma ahan dastuur dowlad goboleed galmudugna ma ahan marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay halkaanna waxaa lagu yimid isugu tanaasul waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mid a toddobadii biloodo lasoo dhaafay waa ka cabannay waxaan ka sheeganay maxaa la yidhahdaa markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay maxaa la yidhahdaa guddi shaqadii dowladda haya hanala ka daayo dowladdu waa ku adkaysatay odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuqmaasuqana nidhi waa laga shaqeeyey in la musuqmaasuqo waa u tanaasulna xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas ayagana runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaana halagu soo kala tago oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oo nidhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino galmudugta aan dhisanayn waxaan rabaa baaq inaan u diro halkan ra-iisul wasaaraha mudane xasan cali khayre oo runtii meeshuu ka bilaabay nagu soo celiyey maanta sidaan ognahay gaalkacay waxaa ka socda qabaqaabo kalaa ka socota guddi kalaa ka dhisan baarlamaan kalaa laga dhisayaa maalintuu noo imaanayana prime ministerka wuxuu yidhi wixiiaan xalinayaa shir dib weysiinaan qabanayaa nama qabato toddobo bilood kadib maanta in baarlamaan kale gaalkacyo lagu dhiso nama qabato dowladdu ayadaana tiri madaxweyne xaaf wax walba uu maxaa la yidhahdaa uu yahay annagaa xalinayna annagaa qaadanayna la macaamilayna oo arrintiisa idinka xalinayna dee maanta in ay haddana wixii ay ku ballameen wixii isku fahmeen inay dowladdu inta ka baxdo madaxweynihii uu yidhaahdo halkaas uu baarlamaan kale ku dhisayaa waxaan u arkaynaa caqabad kale oo loo dhigaya galmudug mar kale waxaan soo xusanaa 2015 oo dhuusamarabi cadaada loo kala istaagay maantay ma aqbali karno inaan dhuusamarabi gaalkacyo laba baarlamaan iyo laba dowlad kale inay ka dhalato ma aqbali karno afar sano kale inay nooga dhunto ma aqbali karno waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay oo toddobada biloodoo lasoo dhaafay ee ayadu gacanta ku haysay maanta marka inay laba baarlamaan noo dhalato oo odayaashii halkan ka xanaaqay halkaas aadaan oysan dowladdu waxba kala jeclayn oo madaxweynihii hadda xilka la rabay in lagala wareego dowlad goboleedka la samaynayo waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay waxaan rabnaa shacabka reer galmudug inaan u sheegno waxaana dowladda federaalka inaan u sheegno international community inaan u sheegno waxaan rabnaa arrintaas hadda in laga hortago ma rabno in mar walbaba dowladda meeshaan ka dhalata tii lugaha qabalaheed in meel kale loo dhigo ma rabno arrintaas waxaan rabnaa in la xaliyo arrimaha kale oo halkan ka jira iyadana waxaan rabaa in runtii walaalkaya ka hadlay laakiin in maalin jimco ah wixii toddoba bilood aan sugaynay in la yidhaahdo maalin jimcaha la qabanaya oon ognoo public holiday ah oon ognoo maalin muqadasa noo ah annaga haddaa dad muslima annah inay dowladdu sugu weyso subax sabti iyo galab jimco waxa u dhexeeyo 12 saac ka yar inay sugu weyso waxaad dareemi kartaa waxa ku dhex jira waxaad dareemi kartaa cabsida iyo ay qabto dowladdu ay ka qabto process xora oo xalaala inuu meesha ka dhaco annagu wax walba oo dowladdu maxaa la yidhahdaa ay soo samaysay ama ku takrifashay runtii dadkii lagu takrifalayna guryahoodan ugu tagnay waa ka raaligelinay processkana runtii intaan ilaashanay runtii intaan u naxnay intaan u turnay dowladdu uma turana leena marka waxaan rabnaa walaalayaal
annaga oo dhisanayna dowlad goboleed galmudugoonna wada deeqda haddana khaladaadkii la sameeyay isku boogadhayna isaga bahasha ah inaan tacadiyadka iyo runtii xadgudubyada dawladdu ay sameysay oo runtii maanta na koostigareyna inay wax kale garabkeena ka sameysmaan inaan runtii aan isxalino kuwa naga maqan oo caawa galkacay jira inaan xalisano kuwa halkan joogo lagu dulmiyo inaan xalisano kuwa soo baxayna waxaan rabnaa inay maskaxda ku hayaan dantaas guud oo runtii ay u soo baxeen wixii la rabo hala sameeyo dantaas guud ay u soo baxeen runtii inay ilaashadaan inay galmudugtii mas-uuliyadda maanta ayada saaran tahay waxaan rabnaa maanta mas-uuliyadda ku saaran oo ah inaad galmudug oo dhismaheedu loo dhan yahay oo maanta maalin walba waxaan lahayn galmudug midaysanaan rabnaa maalin walba waxaan lahayn galmudug loo dhan yahaan rabnaa maanta waxa weeyaan inaad adinka ida saaran tahay baarlamaanka saaran tahay galmudug ciddii kala qaybiso caawa gaalkacyo ee dhuusa mareeb ka dhigtay ma miday karto galmudug ciddii kala dirtay iskuma dari karto baarlamaanka hadda dhisan fariintaasaan u dirayaa haddaan rabno afartay sanoo lasoo dhaafay oo labada meel la kala joogo cadaada iyo dhuusa mareeb la kala joogi maanta haddaan rabno afar sanoo kaleoo gaalkacyo iyo dhuusa mareeb la kala joogo haddaan rabtiin intii mas-uuliyadda laheyd waa taqaaniine maxaa la yidhaahdaa usii dhiiba haddii kalena waxaan rabaa inaan ogaano ciddii galmudug midaysan loo dhan yahay dadkeedu isku dan yihiin ay rabaan inay dhibaatada ka baxaan waxaan rabaa in la doortaan rabaa waa mahadsantihiin.